siyaasi Ali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo maanta telefishinka Star kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada mas'uuliyadeeda cidda leh. Kalana Ali Guray waxa uu ka diiriyay rajada ay bulshada Soomaaliland ka qabto in doorasho waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: doorashooyinku waxay Soomaalidu tiraahdaa waa yelwaayo iyo waa inagoo siyeelyeelay. Waddanka doorasho way ka qabsoomi kari weyday, waa been horta way ka qabsoomi kartaa. Saami qaybsi waa la heli karaa haddii la doonayo inay doorasho ka qabsoomto. Carqaladaha horyaalla waa mid keliya, waa xeer dhammaystiran oo gacanta komishanka gala ilaa xeerka lagu dooranayo wakiilada oo dhammaystirani uu galo gacanta komishankana. Ninka ku yidhaa doorashada dalka ka dhacaysa been buu sheegayaa, aroortaani bishuurtiisa imanaysa. Waxa lagu cudurdaar looga dhigtaa waxa lagu heshiin waayey Saami Qaybsi. War ummaddani umad Saami Qaybsi ka heshiin kari weyda maaha. Ee sababta intii ay doorteen ee ay xilka u dhiibteen ayaan daacad ka ahayn in ay doorasho dhacdo oo ay Saami Qaybsiga ka heshiyaan. Waxaad ku garanaysaa madaxweyne isagoo ka hadlaya Saami Qaybsiga wuxuu yidhi waxay u taalaa wakiilada baarlamaanka. Madaxweynuhu waa guddoomiyaha kulmiye, shalayna waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka wakiilada oo isaguna kulmiye ah. Isaguna wuxuu yidhi Saami Qaybsi uma yaalo wakiilada, waa arrin siyaasadeed ee shacbiga Soomaaliland Saami Qaybsiga ha ka heshiiyo. Shacbiga Soomaaliladna waa kaa qutal daruuriga eryanaya ee midi kaariyoonaha riixanaya ee midi bakhaarkiisa haysta ee midi darxumaysan yahay gidaarka yaalla ee kuwaasuu isna yidhi, kuwaasay ku xidhantahay ha ka tashadaan. Hadda labaduba waa kulmiye. Siyaasi Cali Guray waxa uu dhaliilo aada u culus u jeediyey golaha wakiilada haatan jooga oo uu sheegay in sharci dejintii dalka ay gabeen oo ay mushahar kaliya ku qaataan meesha ahaydna in la kala diro. Baarlamaanka ninka meesha jooga bal haba fadhiyaane, waxay u fadhiyaan miyay xeer guraho ay soo saarayaan iyo wax ay dabagelayaan iyo wax ay jeegaranayaan midna aragteen. Sabab quray meesha u fadhiyaan waa mushaharka. Bil walba intaasoo dhan ayaa mushahar ku qaadata iyaga oo aan irbadun u gelin ummaddan. Lacagta yara cashuurta ee dadka ka soo baxdana kulun sada halkaa. Marka dee waa talala'aan runtii loo bareeray doorasho ka dhacaysa dalka Diisembarna. Intay xaaladaas saa tahayna ma jirto. Mar su'aal wax laga weydiiyey Saami Qaybsiga Soomaaliland ee kuraasta baarlamaanka, siyaasi Cali Guray waxa uu soo bandhigay jaantus uu ku sheegay sidii ay ahaan jirtay 1960-kii kuraasta Saami Qaybsiga ee dalka iyo haatan sida keliya ee isagu uu xal u arko. Waxana uu yidhi marka ugu horeysa 33 kursi ee 60-kii siday u kala lahaayeen beelaha Soomaaliland, 33 shakhsi soo maahayn, 33 shakhsi siday u fadhiyeen beelaha bariga. Marka lagu saleeyo 2.5 lagu dhufto 33 kursi, horta waa 280 iyo badh. Badh dee ma jiro, golaha wakiiladu waa 280, marka barkaas isagu waa ku dheeraad. Markaad soo baxdo beelaha bariga waxay lahaayeen 17 kursi. Haddii 2.5 loogu dhuftana, 2 marka loogu dhuftana, waxay yeelanayaan 17 kursi iyo badh. Doorashadii 2005 ee la leeyahay waxay ku fadhiday Saami Qaybsiga 60-kii waxay beelaha barigu ku heleen 11. 17 iyo badhna way lahaayeen. Beelaha galbeedku waxay lahaayeen 12 iyo badh marka 60-kii laga duulo, waxay ku heleen 14.
doorashadii 2005 beesha dhexe waxay lahayd 94 iyo bad 7 konton ayaanay ku heleen doorashadii hadii la yiraa 2005 marka 8 kursi oo dheeraad ayay beesha dhexe ku qaadatay sababtuna waxa weeye marka laga dhigay gobol doorasho reer u de goboladii way wada degaa laakiin labada reer ay wada degaa reerna wuu codey oo doorashadii buu ka qayb galay reerna doorashadii kama qayb galin marka waxaa awarmay reerihii aan doorashada ka qayb galin Abdul Xuseen Jaamac iyo Farxaan Haashi magaalada Hargeysa telefishanka